aniga iyo gudoomiyaha runtii af Soomaaliga wax badan dadaal weyn ragii sameeyay ilaa yoomana hadana ay ku xusan yihiin ragii ugu magac lahaa ee maanta hormuudkoodii joogo mudane Maxamed Daahir Afraax haddeertan oo runtii gudoomiyihii asagana maanta gobolka ku xigeenka xagga amniga saaxiibkay Tuulax barnaamijka noo furay sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada mudane Makaraan oo aniga si gaar ah runtii dhalinyarada cuslaatay aan wakiil uga ahay mudane Cabdul Malik runtii asna ah gudoomiyaha dhalinyarada bariga Afrika gabadha quruuxda badan haddaan magac wala baxayna aad ii fasaxdaan haddaa idinka aad isiisaan aan qaadan lahaa marka kulli aniga haddaan dhinaca fankayga aan iskaga aado gabdhahan oo kale markaan aragno waxaan iska dhihi jirnay haldaayay aan iska dhihi jirnay magtahay marka haddii aan xataa aan iraado maaragtay soo dhowow boqoradiyay adigana dhalinyarada marka mar kale salaanta islaamka anoo idinku wada salaamayo ayaa salaantii haddaan afka ku ballaariyaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh runtii mawduuc aad u ballaaran ayaa munaasabadan caawa maalintadan oo aad u diyaarsan tihiin inaad dhegaysataan oo af Soomaaliga la xiriiro iyo qiimaha uu leeyahay iyo dhalinyarada doorka uu uga aadan yahay haddaad ii ogolaataan maantoo kale waxa waaye dhinaca xildhibaanada ma rabo inaan aado iyo mooshinkooda faraha badan macalinimadaydii ee jaamacadeed iyo takhasuskaygii luqadaha ee linguistic aan ahaa ee afar sanana ee aan jaamacaddii ummadda wax ku baranayay laba sanana aan Suudaan wax kugu soo bartay cilmi afeedka ayaan muxaadarada aan ku sii kabayaa laakiin ayadoo balbalaaran kulleyba macalinkeedii weynaabaa fadhiyo mar haddii Ibnu Malik hadduu fadhiya waxaa la yiri reer Maka idinka ma iftoon kartaan ma gartaya marka laa yuftaa fi lmadiinati wa Ibnu Malik fiiha ma gartaya meesha ayadoo Ibnu Malik fadhiya anaga wax ma iftoon karno luqadda sideeda marka la yidhaahdo ayadu waa wasiila waxay u tahay inay ayada dadka marka rabaan inay wada hadlaan ama inay ayada ismaqashiiso ama qoraal ha isku maqashiiso ama akhris ha isku maqashiiso aan idhaahdo ama cod ha isku maqashiiso ama sawir ha isku garansiiso ama ishaar ha iskugu dhiibto ma garatay marka luqadda carabiga waxaa soo gashay waxaa waaye libaaxadda gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab soo dhowow baan ku leenahay gudoomiye sharaf bay noo tahay ag joogaaga runtii luqaddu waa wasiila litafaahum in la isku afgarto ayayna ayada u tahay astaan marka rumuusna way ka kooban tahay xarfo oo qoraal noqon karta kitaabi ah ya nidaamna way noqon kartaa oo sawti ah oo hadal ah ma gartay aniga haddaan halkaasi aan ku qoro maartay fadhiiso oo xarfa ahna fadhiiso ayaad akhrinaysaa haddii aniga aan afkayga ka iraadane toos fadhiiso aan ku iraadane waad fadhiisanaysaa ma gartay marka waa nidaamun kitaabiyun oo qoraalna noqon kara sawtiyunna ka noqon karta haddana laakiin ishaarana ma artay luqadda laysku fahamsiin karo haddii adigoo taagan aan ku iraahdo saa ya anoonan hadlin anigoo waxaan qorin waa fariiso ma gartay marka nidaamkan af carabiga waxay ku yiraahdaan waa nidaam ictibaati wax aanan la rogrogi karin qofka wuxuu rabo asaga unan ka samayn karin wixii ayada loo gartay oo ayada heshiis lagu yahay oo mutafaqun calayhi wax ka bedelan haddii fariiso saan ay tahay inaad fariisatid haddaad adiga ku tiraadid af Soomaali
iyo haddaad carabi aad ku tiraahdid ijlisi ama ijlis ya fariiso ama haddaad english aad ku tiraahdid sit down ma gartaya ama haddii adiga aad ku tiraahdid maartay in aftalyaani aad ku tiraahdid fariiso ma gartay saduuti aad tiraahdid ama faransa ku dhe ama ruush ku dhe ama chinese ku dhe fariiso afkaas wixii lagu yiraahdo micneeda hadii lagu yiraahdo waa inaad fariisataa soomaa laakiin inaad kacdo adoo fariisa lagu yiraahdo luqadii kasta adigu yiraahdo waxaad jebisay qawaaniinta iyo sharciga ee luqadda oo ereyga fariisa loo yaqaano ay tahay inaad salka dhigatid iya marka luqaddu sida bini aadamka ayay tarantaa wayna baaba'daa wayna horumartaa dib u dhacna waa ku yimaadaa luqaduhu haddaanan la adeegsanin way baaba'ayaan sida luqado fara badan ee adduunka u jiri jiray oo hindo oroba luqadihii ee ayaga carabta berigii hore lagu wada hadli jiray caad iyo thamuud waqtigooda waxyaabo fara badan oo musabitanian markii ila xadaaradda loo baxo waqtiga oo ciriiri aawgii maad sii dheerdheerayn karo ayaa luqooyin fara badan oo adduunka jiri jiray oo baaba'ay baa jiro luqooyin oo ayaga isu tegay oo harayne oo adduunka qaarkoodana horumaray qaarkoodana weli sidii la rabay aanan noqonin oo ayagana asbaabo luqadihii la qoray ee caalamka ka hormaray oo kaashaday waxyaabo fara badan oo gumaysigii oo ayaga wax badan ka dhigay inay luqad caalami ay noqdaan ingiliishka oo kale yusi oo luqadaha laysku yiraahdo indo oroba ka tirsan luqado oo ayagana berigii hore ee aad maartay qiimo u lahaa oo hoos u dhac ku yimid oo sidii la rabo hadda adduunyada aanan qiimo ugu lahayn tusaale ahaana waddankeena berigu isticmaarka na haystay talyaaniga iyo ingiriiska talyaaniga dhinaca koonfureed oo dhan awoowayaasheen ayagoona iskuul gelin ayay ku wada hadli jireen ma gartaya qofaad arkaysaa nin odayo weyn aba wuxuu ma waar dambe ma kuma kuwaasta kuley duqiyo kan haddaa qor adiga atiraad shaqadiisa maha ma gartaya yuno waxa waaye waxa dadkii marka waxa waaye sidaa ahaa odayaashii jiilkoodii markii hadda uu maartay dad wax yar ka dambeeya ay noqdeen aftalyaanigiina gabaabsii ku noqday laakiin wuxuu kaalmaysan jiray burburkii ka hor jaamacadaha ayaa badi waxaa lagu dhihi jiray afka talyaaniga maxaa yeelay ayagaa fangarayn jiray luqadooda waxay khasab kaga dhigeen inay ayada luqadaha ee soomaaliya jaamacadaha wax lagu barto inay qayb ka noqoto marka sidaasaa luqadihii carabiga ahaa horumar iyo ayagoo laga rabo iyagana adduunka sidii la rabay inay luqadooda ay ugu xoogaysato laakiin dadkeedii ayaa waxay noqdeen dad wixii ayaga ay haysteen ee qiimo lahaa garan waayey wax kale ee u indhataagay luqadaha indo oroba ama barashada afka ingiriisiga oo ghiswa fikri lagu qaaday dhallinyaradoodii ayaga garashadooda ayba u maleeyeen inay luqadda ingiliishka luqadda carabiga iyada ka horayso ayadoo luqaddii ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey oo dadka bara ama barta la yiri innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna la yiri qur-aanun carabiyun la yiri waxaasoo dhan carabta badi ay kasii dhega maaragtay ee adeegtay luqadoodii ee caalamka number one ayada maanta inay gasho iyo kasii xagga la sugayay ayaa luqadihii caalamiga waxay ka gashay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ma gartay ayagoo dhaqaale ilaahay uu siiyeyne ku ablikayn garayn lahaayeen haddii ay yiraahdaan yurub nimaanan af carabi garanaynin shirkad shidaal ay leedahay kama shaqayn karto dalkeenna laakiin ninkii carabka ahaa ee khaliijiga ahaa wuxuu isku dayay inuu ingiliish jajab ma gartaya uu kaga aqoon badnan yahay agtiisa ninka asaga ku ah mutakhasis biluga alcarabiya mahma kanat thaqaafatuhu ma gartaya ilaa intay doontaa gaarsiisanaato that's why annagoo arday oo aan jaamacad dhiganayno aan takhasus samaynayno master degree ayaa macalimiinteena waxayna dhihi jireen mar haddaad idinka soomaali iyo dadka kulli annaga sudaaniya isku wadamadnahay haddaad weligiin aad maraysaan eerboorada dowladaha ay carabta qaarkooda ha isku dayina inaad carabi kula hadashaan sababta maxay tahay wuuba kula yaabayaaba min ayna laka hadihi luga luqadan inteed ka keentay oo kale ah inuu asiga dhaxal maqaarkiisa cad uu leeyahay u haystaa haddana ku ixtiraami maayo luqadda adduunka qofka luqadiisa markaad kula hadashid wuu ku qiimeeyaa laakiin haddii uu ku yiraahdo adiga uu ku yiraahdo markiiba af ingiliishu kula soo boodaya what is this passport hadaa jawaas soomaali waxaa laga yaabaa inuu kugu soo tuuro this is somalian passport you didn't see it is diplomatic
diplomati? Yes, I'm sure. احترام يقدرين حوغاب ما أرتي أيو كوكسو فيرنة علشان إنجليش تقول هذا الشيء وحال ريجر هدي أدي ودمان قاركو دي أدي أتلقت دوكام من قد أيو قبنا درعي وحاو إبسان أيسيد هدي أورو درع عن ميقو جوغا 200 هدي أساقة إنو كوي راد أورو هدي أدي أساقة أتسيسيد حتى 150 وحو إسلامركي إسكت أدعينا يا إنو خلدي فمفتي سو قادنا يا مقرتي انتي لدي لا إنجليش بيقان مقرتي يا هير كاسال لغارسي يوني وادتكي لعقت لها إلهي وحسي ولقدي وإلهي أماني أيها لربي إني كرو قادان مركا لقدها قبائل لذا سيدا يوكال بحان يوكال بحان مقرت يا لقدها قارن وحوي ورير سام مقرت يا بحد رير سام على يرادا ودمدان أنك درس كان إثيوبيا كمدا عربتا كمدا عربي إثيوبيا واسكوبه way fam sooma iyo yahuuddo luqada ibraayil la yiraahdo laakiin af soomaaliga yeynan ku saqa jaamin dada iska jecel in arabnimada ma artay si fiican loogu aftirsado luqada soomaaliga iyo arab isku bahamaha luqadeena waa kushitik ma gartay baahda waxay ka tirsan tahay kushitika ma gartay oo la yiraahdo waxaan wax bar wadaag aanahay anagana biijada ma aragtay ma artay eritreya ma artay iyo Sudan udhaxaysa ee degan ee sida Soomaalidu kale ee guudkii hore ee weynaa ee ay wataan faraaciinadii hore ee niman reen diin la yiraahdo iyo aweera iyo booni ee bariga Afrika degan oromada iyo sidaamada dadkaas anaga waxaan ku nahay isku baah maxaa isku baah loo yiri luqadaha waxay ku walaalowaan lagu yaqaan inta isku baahda naxwahooda ayaa isku mid ah anagii carabiga inaanan isku luqad baah kowada jeedo aanan ahayn maxaa diidayo naxwaha diiday tusaalana waxaan idin leeyahay hadii maanta hal wiil adiga aad rabtid af soomaaliga oo aad rabtid fariiso inaad tiraadid maxaad leedahay fariiso hadday gabar tahayna maxaad leedahay naahee de fariiso ma gartay hadday laba la yihiin maxaad leedahay fariista waa laba wiil hadday laba gabdhood yihiin maxaad leedahay oryada fariista ma gartay hadday ma aragtay ayaga marka ay sida ay yihiin carabiga marka muxuu leeyahay way carabiga markuu hal wiil u yahay wuxuu leeyahay ijlis hal gabar markay tahay wuxuu leeyahay ijlisi hadii laba gabar ama laba wiil ay leeyihiin wuxuu leeyahay ijlisa hadday ayaga habla ay yihiin wuxuu leeyahay ijlisna nununis way ku jamcinaya hadday ay wiilal ay yihiin ama rag ay yihiin wuxuu leeyahay ijlisu ma gartay imisa marka meesha lagu kala tagay hodantinimadana halkaasi afka carabiga aynu asaga nagaga horeeyo sidaasa marka ayaad ku ogaanaysaan luqadana way dhimataa waana horumartaa markaan idin leeyahay luqadaha af soomaaliga tusaale ayaan idin kaga soo qaadayaa maadaama soomaali aan ku hadlayno eriyo kale gacanka barakeysan guulwada dadka mintidka ah hoolkarka ah ayuu ola baxay dadkii gacanka ka soo horjeeday nin kasta oo qabqabla ah oo ka daba qayliya oo dawladda si indali u taageera waxaa la yiri waa kaasa guulwada loo yaqaanaa qaara marka soo baxay guulwada hadaa tiraad wariyamaana jahila wariyamaana nacsa guulwadan maxay tahay erayga micnaha marka loo bixiyo ninkii guusha waday waay ma gartay marka waxa waaye kalimatul xaq yuraadu bil baatil ayuu marka qaar kalimad loogu talagalay oo xaq ah oo laakiin baadil nin aan guul shaqo ku lahayn weligiisana guul darab waxta ah iyo wax uu wada jiray la garanaynin magacaas markii asagana uu qaatay wuu bedelmay marka runtii macalimiina fadhido astaadin waqtigana waa aad buu noogu yacni runtii sida la ii sheegay uu yaryahay laakiin ogaada luqadda soomaaliga waxay ka tirsan tahay luqadaha adduunyada ugu qadiimsan ee koshiitikada ah ereyada iyaga ku jiro ciyaaraha af soomaaliga ee ayaga qaarkood ay gudbinayaan gabayada ma aragtay markaad fiirisid abwaanada ee qaarkooda laga helayo waxaad arkaysaa wax badan oo jiri jiray oo hadda laakiin badi ee dhalinyarada hadda joogto aanan ayaga aanan ma aragtay adeegsanaynin af soomaaligana wuxuu ku hodmayaa marka la adeegsado adeegsigiisana wuxuu ku fiican yahay marka laftirkiisa dhowr jeer hadda waxa way saaxiibkay wuxuu igaga digayay afeeftiisa waxa waaye af soomaaliga kii mudukare markuu leeyahay beryaan waxaa laygu bartay xoogaa afkii ma aragtay oo kii geeleyda xoogaa yara inaan ma aragtay fariinka u qabto oo aan iraada kii beeraleyda la soo saaro ma gartay
وأنا لبدي بالله جدي الصومالي أو أي إسكاباي واي مرك وجدد إذا ساس أي تاي ما إن أن كان جليدا يو حول دقتا أو أنا أن حقير أيو أما فيما يكوف دي أنا ما نقدر إنسانين جليدا من نعبي كو إيران دل حجيل ونعبي هذا جيل أن نعبي شحد جيني جوكت كيما بيا شوفني أكو شكلان دو حولي أنشر رمجل مكر يا marka sidaasi darteed heesayga tan ugu macaanka badan ma noqoteen gabadha in aan ku tilmaamo ma artay hashi quruxda badan ee kuruska markay liicliiciso ma artay ayada sidaas soo kale iyo shishub garaareeda aan isbarbar dhigay magarta ala kulli hal afki waxa loo baahay in la difaaco hada waxa soo baxay dhalinyaro maka xaji banaadir kaliya 18 iyo 25 maama oo asaga oo sameeyay oo kulligoodana murtigeed hada fiirisid ee banaadir dadka jooga dhan ay ka helayaan jirto wuxuu ku leeyahay xaanshi xanfar la aan ma buubto wa buubta ma dhigi kartaa adiga hadaan aniga aan ku jiraado mako waxaan af Soomaali ma ka waran ya wuxuu kale aan duuf arla aan ma kaado kisnaa lukh maro laazim laami gales imaha ma garte adduun adawga wax ku jajabi adiga ku joojoxso ma kisnaa markabki maal wada maanyada sheekto geelay marka ay cilad ay leeyna waxay tahay waxa markii hore waxaan af Soomaali ma hanaga dhaqaajiye ku leeyin marka adiga marka waxay maanaysa adiga na tiraad hooyaalay hooyaalay goorba waba noogaysay ma kisnaa ya af Soomaaliga dhexdiisa markii inuu sirac ka bilaado xaqaasna reer bay dhawaa jiraan arirti awkay jannay in sidaw min fayto in arlaada dulka nimadlay maaha in geeka ku waranbo bay dhaw mayl ku sheegay anuu alo albiki bururi ma kasoo laakiin hadda tiraa wara kuwani ma af Soomaali bay ku hadlayaan nina laga sheegay kuwana goosasho u baahan yiri ma kartaa waxa soo kale meel ka dhacway soma hada wa salaam marka ustaad astaadin إن شاء الله صاحبك إيه مكران إيه جواهر إيه غالي إيه أيضاً هذا صو شيء إن شاء الله عشرة ذا وحقي لندن هذا يوحى كذا بيو درس نوان هاي إذن كنا بتركي نوحوا إدلا ذا إيوه يشلي نيسان بريا أنا يوداد كوميشان كنا لين حافظ عن دكان جرني صو دقيستين لبتركي هذا وصو دوين يا شرف إيتاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.